ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe saar. Midnimada oo ay taagan tahay midnimada horumarka difaaca iyo xoreynta Puntland siiba gobollada SSD oo ah Sool Sanaag iyo Bari oo ah sumadaasi in la xaqiijiyo deegaan ahaan in ay tahay maamulka Puntland. Haddaba anigoo ah cagsalow afhayeenka ururka SSD waxaan xambaareynayaa ugu horreyn duulaanka qaawan ee tuhadda SNM ee fadligeediya Hargeysa ay kusoo qaaday deegaanada Puntland siiba gobolka Sanaag, iyadoo hore xasana u joogay oo duulaa qaawan kusoo qaaday gobolka Sool, waxaadna moodaa maamulkan fadligeesiyay Hargeysa inay noqdayaan nabaradii laga bogsaday ee dagaalada sokeeya. Marka waxa uu taagan yahay SSD-na waata maamulkaas iyo duulaanka hadda uu kusoo qaaday deegaamada SSD-la oo ka tirsan maamulka Puntland. Waa cambaareynaya haddana afhayeenkii ururka SSD. Marka laga yimaado cambaareynta, ma jiraa qorshe kaleeto SSP ay deegaanadaasi ugu talagaleen muddada arrintan ay socoto ama inay ciidanka garab istaagaan oo dhaqaale iyo waxay ku taageerayaan ma jirta? SSP sideedaba xilligii la aasaasay waa xilliyadii dhibaatooyinka ugu badan ay ka jireen buuraha Galgala, maamulka fadhigiisa Hargeysa Soomaalila la magac baxayna ay soo tacfuleynayeen siyaadiinta ku jirta buuraha Galgala. Xilliyada ayaa la aasaasay iyada oo dhaawaca la qaadayay agoomaha daryeelkooda. Dowladdii hore wax badan ayaanu ka wada shaqaynaynay oo aanu iska kaashanaynay annagoo xiriir toosa la lahayn madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, annagoo usoo bandhigaynay hadba wixii aanu awoodayo tahay oo aanu qabanayno oo aanu ku taageerayno maamulka, iyadoo aanu qayb la qaadnay oo aanu Turkiga geynay, qaybna aanu geynay Muqdisho laguna soo dhaweeyey, iyo daryeelkii agoonta. Marka dowladdii horena saasaan u wada shaqeynaynay, ilaa haddana waxaanu diyaar u nahay dowladda tan oo hadda cusub in yara aanu la shaqeyno. waxaanu leenahay duulaan kasta oo lasoo qaado dowladihii hore way u toogahayn jireen, laakiin hadda dowladda hadda jirta wax uga qorshaysan ma aragno. haddaan xiliinno badan la samaynay, haddii aad xasano eegto hadda maamulkan hadda Puntland ee cusub, ilaa wasiirkii amnigu ilaa hadda kama uusan hadlin dhibaatada ka socoto maxay tahay gobolka Sanaag duulaanka qaawan ee kusoo qaaday maamulka fadhigiisa Hargeysa, ilaa hadda kama hadal. waxay noqonaysaa markaa Puntland waa la wada dhistay, shacabka Puntland waxa ay mar walba diyaar u yihiin in ay dowladooda taageeraan sida aan u samaynay ururkan iyo ururo kale oo jira oo aan hore ula shaqeyn jiray. dowladda tan waxaa ka rabnaa in ay cadayso mowqifkeeda kaga xaadan dhammaan deegaanada Puntland oo ah 5 gobol iyo degmo haddana ah 9 gobol, waa inay cadaysaa. haddii kale waxa ay noqonaysaa Puntland sidii asal ahaan ugu dhistay sawir ka bedelan in uu yimaado maanta haddii halkaa waxba laga qaban waayo. SSP waxa weeye inay cadayso in shacabka mantaqadaasi ay taageersan yihiin lana shaqeynayaan maamulkooda Puntland, dhammaan shacabka kale ee reer Puntlandna sidaa iyo si lamid ah inay heegan ugu yihiin uguna diyaar yihiin maamulka Puntland. laakiin maamulka iyo hogaanka Puntland waxaa laga rabaa in uu shacabkiisa sida ay heegankan ugu yihiin ay ula shaqeeyaan. haddii kale waxay noqonaysaa shacabku inuu isagu gaar ahaan dib isugu tashado ayay noqonaysaa, oo maamulka kan hogaanka u ahay haddii danahooda uu ka shaqeyn waayo waxa weeye dhaawac iyaga Puntland ku yahay. marka iyaga wax dhaawacaya, shacabku uma baahnay, wuxuu u baahan yahay wax shaqeyn casra u shaqeeya ayuu u baahan yahay, oo difaaca
كو أمريكا المدد دفاعه قدر يتبدل وحي كيسو الدولية صعب كرة كرة سخيان أصور توضعيه أي وعيابا أي بحنا يالا أي أغهر مريان مطقة دولة كل اللي لقيت الله بسير وحي أحيد إن لك إن لبكرة بربركي كدع إسلاماليا si ubadku uusan ugu barbaarin ugula kicin dowlad la-aan oo ay dowlad u shaqaysa ay helaan waxaan qabnaa markaa maamuladii hadda haba kala tahaadeene ilaa hadda mowqif cad kama yeelan xubnaha degdegan haddii dowladda tani ay ficil si qaadan weydo shacabku wuu tasanayaa gaar ahaan منطقه اس اس بي ويتسرعي صح كل يتبع لسكوت السرعي كل يتبع لسكوت السرعي حسن وشيله كو وقفته قلت له هو بوساسو بوساسرا ولا وزني هي وحنا غليسا بوساسو سيدي هوري اس اي هاجرتي اس اد حلق ويا حلق يدير اس اس بي لا بحان اينا دكتان كاستن ليش اللي يراهو ايل دايل هذا هذا كسر الكتان فهو ايه من المدي فهو على جاري يدلال وعلى خاصة كل اي الكتان وايو بمسير كودي اي اعبا حتى مامو كاري وهو يسنية او عيدة مكينية سقاشا الى سقاشا في استيتي ذلك المركي او بربوري وحو بربوري قبيلو انتي كوريسي لانا لقويسي maamulku muuse ha weysan jirin sagaashan iyo sideedii isir baa lagu dhistay maamulkan hadda qaylinaya xeele somalilan temu oran jirin hadda waxa weeye markaa waxaad moodaa ninkii yiri nintay oo layiri waa las cadaabaya o yiri cadaabad yari baa ay katay maamulka kan ayaa dhirta keenay digaaka lagu soo hadlay eel ha weysanayo haddii maamulkani tallaabo qaadi waayo geedka deegaanka degan way tasanayaan danahoodayna ka tasanayaan boosaasana saddex xarig bay ahayd oo waa lagu kala bixi go-aankuna waxa weeye in ay dhigtaan xeel daahir kaftan kuna maamusaan wadankoodii dhaqaalena halka ay kala soo ay ka helaan waxaana dhaawacmaysaa wixii muddada badan laga taxadirayay ee ahayd inuu dhaawac soo gaaro puntland waxaan leenahay markaa maamulka hadda jooga hadaau celina wada jirka puntland haddaan lahay s s d waxaanu u taagan nahay midnimada xoreynta iyo horumarka iyo difaaca puntland